madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa magaalada washington waxa uu kula kulmay madaxweynaha bangiga adduunka david malbus. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa ka hadlay yoolka dhammaystirka barnaamijka dayacfinta. madaxweynaha ayaa tilmaamay in mashaariicda horumarineed lagu saleeyo baahida dadka soomaaliyeed sida tacliinta, kalluumaysiga, aqoonta beeraha iyo wax soo saarka, sidoo kaleeto ganacsiyada gaarka loo leeyahay si uu u kordho dhaqaalaha iyo dakhliga gudaha. david malbus madaxweynaha bangiga adduunka ayaa waxa uu sheegay in aragtida madaxweynaha soomaaliya la waafajinayo heekalka barnaamijka horumarinta ee bangiga adduunka ugu talagalay soomaaliya. madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa waxa uu sidoo kale la kulmay agaasimiyaasha fulinta ee caalamka ku matala bangiga adduunka, waxayna sheegeen in soomaaliya ay ku taageerayaan barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha.